kulanti wacan oo wanaagsan daawadaa dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog waran oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada channel waxaa idiin soo jeedinaa anigoo ah warreer moa taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10-aad 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus fahad yaasiin oo aadan barre ducaale ku cadaadinaya arrin guul u ah filla soomaaliya iyo taageerayaasha nabad iyo nolol haddaba waa maxay arrintaas barnaamijkeena xog waran ayaan ku soo qaadan doonaa dhanka kale intuu barnaamijka socdo waxaad ku maqli doontaan maamulka puntland oo xirtay xafiisyo ay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ka furteen deegaanadaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena xog waran iminkana ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan cawil sheekh xaamid wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa ugu baaqay culimada inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasad oo ay dowladda uga dambeeyaan waxa uu sheegay in aan masaajidada deegaanada maamulka puntland aan looga hadli karin arrimaha siyaasadda islamarkaana madaxda puntland ay shacabka doortay ku matalaan wixii siyaasadda wasiirka ayaa uga digay in loo adeegsado dano siyaasadeed oo lagu majaro habaabiyo midnimada puntland ayna doorkooda ku aadan ka shaqaynta nabadgelyada shacabka qaar ka mid a culimada ayaa sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay garowe ee masaajidada looga xaalada jubbaland in ay raalligelin ka bixinayaan waxay sheegeen inay mar walba u taagan yihiin midnimada iyo nabadgelyada bulshada ayna kasoo horjeedaan wax kasta oo dhibaato ku ah wadajirka puntland iyo guud ahaan soomaaliya waa tahay daawadaali dhegaystayaal welina waxaan kugu jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena xog waran iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka puntland ayaa waxaa lagu amray in la xiro xafiisyada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka uga furan deegaanada puntland puntland ayaa sheegtay in xafiisyada ay deegaanadooda ka furteen wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya aan wax wada tashi ah lagala sameyn islamarkaana ay yihiin kuwo sharci darro ah sidoo kale puntland ayaa amartay in degdeg loogu xiro xafiisyo degmooyin ka tirsan maamulkaas uga furan wasiirada qorsheynta iyo shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda soomaaliya jamaal maxamed xasan iyo xildhibaan sadiiq warfaa kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada puntland ugu dambeyntii maamulka puntland ayaa faray mas-uuliyiinta kala ah wasiir jamaal iyo wasiir sadiiq warfaa in xafiisyo kale ilaa amar dambe aysan furan deegaanada puntland waa tahay daawadaali dhegeystaa waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena xog waran iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya aadan barre ducaale ayaa loo haystaa hadallo xanafi ah oo ka jeediyey xafladda caleen masaarka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe xubnaha dowladda soomaaliya ayaa aad kaga carooday khudbaddii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya aadan barre ducaale aadan barre ducaale ayaa jeediyey khudbad aad u xasaasi ahayd taasoo tusaalooyin aad u falxun u soo qaatay madaxda qaranka haatan dalka hogaamisa aadan barre ducaale ayaa sheegay in madaxda soomaaliya hogaamiso aan u wadin xal soomaaliya u dan ah balse doonayaan in dib ugu celiyaan dagaal sokeeye oo dalka soo maray sida looga soo xigtay khudbaddii uu jeediyey aadan waxaa la sheegay in xubnaha dowladda ay ka xumaadeen in aadan barre ducaale si qaldan uu dalka usoo galo kadibna uu aflagaadeeyo madaxda qaranka maalmihii dambe ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda soomaaliya ay doonayso in xayiraad kusoo urugeyso ganacsato ka howlgasha muqdisho oo xiriir la leh aadan barre ducaale hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya tallaabadan ayaa ka dambeysay markii aadan barre uu kismaayo kaga qayb galay xafladda caleen masaarka axmed madoobe iyo aflagaadadii madaxda qaranka go'aankan ayaa wuxuu qayb ka yahay kuwa dhowr ah oo ay dowladda kaga falcelinayso tallaabada uu qaaday aadan barre ducaale si kastaba ha ahaatee waxaa la rajeynaya in go'aanadan looga dhawaaqi doona shirka golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya kaas oo qabsami doona maalinta khamiista ee toddobaadkan waa tahay daawadaali dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena xog waran iminkana waxaan warbixinta kaga helnay aqoonyahan cabduqaadir owdiin oo aad u dhaliilay dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo sheegayna in uu wax ka bedelo habdhaqanka uu dalka ku maamulayo mar uu arrimahaas ka hadlay hadalladiisa waxaa ka mid ah horta maanta oo kale ayaa lagu soo baxaa sideedaba xaalada markii waxba maan isleeyahay waxbaa socda oo wadadaa ka horreeya shaqahaya wax wanaagsanaa socda maba soo baxo waxaa shaa allah waddankan hor socd un ku socdo muddadii 30 sano ahaydna waa dhex joogay xaaladda maanta soo kicisay waa xaalad gaara oo ay ku timid arrinta maanta taagan waxaan maanta rabaa inaan marka aan halkan ka diro fariin iyo baaq ku saabsan waxa maanta socda iyo tijaahay sidii loogu heli lahaa in laysaga yimaado kan ugu horeeya baaqaas waxaan u dirayaa dowladda federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo in barnaamijka wixii socday xataa meesha ay hore ugu socotay oo wax ka bedelo baarlamaankiisa ra-iisul wasaarihiisa nidaamka dowladda la aqoonsan yahay wixii hore u socday inuu wax ka bedelo totale oo go-aankaas soo qaato waxay soo bixidaydaasu waa arrin gaara saasaan horta xitaa ugu baaqaya taa markay dhacdo ilaahay idinkiis madaxweyneyaasha siyaasiyiinta eldreska arrimahaas ashinka
كسميه ماشى سقطتي ماشى اسمعي أنت سقطتي إني وحبت باديان وانضل خلنا كلام فوقن ومقعد يلو كل يلين وخروي وناي أنا قص أنا جاي أيوة أنا قصوا شغلون أجاي من أنا وقنا كم دحوي يلقوا ولا دين مدحوي نيال خروي ضل قصوا ما يدين من أنا سخاص خاص سو شغلين نيجي والبوح وش غيري وش غيري نوقنا نيجي وناي توني دلك عيال زمان إني وح وكتير وح لقي بدله حتى تنولجوا وحيالها الغاصة مروح كمده مقالنا سومر باور كي يحونو ستة كيلومتر إيه دارات بتشاج تي باور تسع سوحر ما كاس واحد ديدي يا ساس الله لقب بس ما يجوا بتشاج تي باور تحور ما تلو كل حاجة ليه يعني باش هالك نجارين دول الدسية سدة ده واحد كي بدشوا ما كاس واحد ديدي يعني يوم مش هاس بلو كمان تي واحد لا آخر كي ما دار البقلا الله لقب أذن كنا وحنا كنا سريع ولا غير شيء اسمه يوم مش هاس سمعت كاس دولت إعلامته سوى عدّون تهي ليس قيمة وانا إنه ترك يدب أنت كذا كذا لو علّي قوب كي يقول باقى عندنا يوم كاس وحين تاسي ديري فك ما أنت السياسة كوتشينور وحتى مدحوني شنو عبد القاسم علي المهدي ويجوا كان وحسنا ويجينا أنا ولد ولا سخي ويلا يغن وحكي شخيجري يستا لصقي يي ولا كان ذوك الردي نحن يا شاس السجارة يا قال باخ قدري يا إني رنتاس كسر خيب قال أنا قال وأنت كتب بيسي وقرب نحيل كهية قرب نحيل تي حلس لخلافي لا بدي إن ما هو هري ولا لا يا لويلكم إنك أو تلام إذا سن أضل كدم تقود فيرنا يه كسر دواء أنت تنسفر قلي ولا برنامج السجارة سداسن سجارة نما كان أضيعش أو عسنا يعني سفر قليان وحاكلون رواينهم وسر عسنا يهلكي أنت طلبيك تقاضي قبل كاس ليلة قلمه وأنو كو رجي إيش إني هشيان صنوع ي قلمه تيم ليدر كانوا ويد عايز وش كان بيه حديثان دعني دور الشهر يحلالار there is no way كنه وانا موقف في ذا الدولة ده انبتا اللي يكمتا المكا دولة ده ادبا يفعنا يهن حوقا اتتتك عن قوس دمئي حوقا رك قوس قدوا غاجري ولا ليالك النقضة قوس تا دين تنا موقلا وحان هو سياسة ان لغي قوستو دلخ لغي قوستو انا وحيقا ووينو لما وقلا انيقا سوفيان سمبرين الصبح أول بس هذا مسانا سيدة نوم السواء بكال صوح صدق كيسونا مقوصا ما لن تلاوا غادي وتنقل مدقو حتى يقدم بيسي هرمت كاها قوص هرتك انكي يلمي علوماتهين من حوين يلسوا مالاتهين دلك قوص تهلا جوجي وحان سر رواد دولدي إن كقوصا لنا مال لقنا وحان هذا الذي نماشك كسوا بحانا هذا لا هذا قيمة بدن هل يسوي ما ده مقيس وحاسق قارة أصلا أترك رجعت دولة كجيرة نسمع الله خلاص لأن هذا قيمة بدن ماشي ما أنت وقصوب حي ما قعد دولة دومين شو كتري وأقول هم بليني ما حوليش هو رأي دعوة ما يحولها زندت المرة لكن إنك أصلا حلك هي أو برلمان إنك صوب برلمان مثل أي تاي حلك ودي سحلك هذا روح بالليل أنا كذا أكون مو هم بيجوني نما أي واحد وقتي مركا واسس هار الله قال سيس هذا سيدا نشاس وحوقد عن سبيورا سوما النما ترجع لي وحوقد عن هو جان كان كرمنا نفس وصعب كله يرا ويلكم على سواك أنا هو حس بيرسونال مركا سيس شخص يجا أنا هالضو أركتي عن كغبو فرماجو ونوح ونيسر هذه لكن داري خلاي مرس لكن مغبو دور شخص سبح دور شهرية وحاس زمانية وانا كوين يا وحاس لين تس على كتاس لكن اصبح ونيسر هذه كي سهل قلق باشي وحب قدي كل العزة دل كان انا حقوال انك اهي عبد الله يوسف وصاعد لوسيد وصاعد لوسيد انت على سلسين عرض تلوين بيبي تلوين كي والجوهر نجوني كنت توصل فيك والله يوحر يستاق
waxay yiri murmurkaadi aan ku daynay waa lagu dayay waa la horseegay laba sano kadiba xaar idoo la haysto igu yeero liikaale talooyinkii yaa laga raa maalintii talooyinkii maalintii ila shaqay talawaan ku shaqaynaya wixii aad maalintii kale toosa nagu dhacay imankii saa iista dhulka ay dhigay dadkiina iga dhex tegaya waxay raa anaga farmaajo waxaasaa soo socday iyo wax lamid ah ma sidiisana waa nin aqoonyahana wax wanaagsan u raadinayay hadaladiisii markaa soo horay ilaa maraykankaas uu joogaan mashaarar iyo la galay qalbigiisa wax wanaagsana ku jiraan laakiin dadkii hanan lahaa ayaan arkin odagaa madaxweynahaa mudcaale wax dani u geysay wax wanaagsan u qabtay shaqo uu soo qabtay heshiisii u keenay nidaam awooday sidaanaan ku sheegay waxaa laabeyn xagga dowladda ah ayaa bahasha kasoo gashay laga kala daajoo ay ka hallowda qoladaas culimadaa kadalika iyaguna sidoo kale dowladdaasay tubo iyo xiriir iyo wax la samaystay mistaykuna dowladda mistaygi xaggeeda ka yimi wasiirka arrimaha guud weyweyn dowladdii ka socdaa xataa barnaamijkaas marka barnaamij meeshaas inta lagu ekeya doorasho xarbi xalaal loo baxo wasiirka arrimaha guud inaysan waxaan halaysnayn ma ahayn xalu bida dan buu bida lagu qasbay baalayaashaasoo dan buu bida markaas marka hadda meeshay maray xoriya xalaalay ku dhamaataa xalaashyada xoriya xalaal wasiirku waa dadaalay madaxweynu waa dadaalay qolada culamada waa dadaaleen dowladdu dadaala islahayd waa tahay daawale dhegeystayaantan waxaad weega barnaamijkii xog waran aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel fadlan haddii aad bejka cusubtiin subscribe noo saaray si warbixinadan dambe ula socotaan mahadsanidiin.